gudoomiyaha degmada waajid ayaa warbaahinta u sheegay in gaari raashin ka buuxa oo loogu talagalay dadku abaartu saameysay ee ku nool degmada waajid ay al-shabaab gubeen kadib markii ay weerar ku qaadeen gaarigaasi waxana warbixinta amurtaasi ku saabsan ay la xiriirta gaariga la sheegay in al-shabaab ay gubtay raashinka waday soo koobaya abdirahmaan xuseen umar wadani xilli wali ay xiran yihiin wadooyinka isugu xira deegaanada koonfur galbeed soomaaliya isla markaana qaybtood ay ku sugan yihiin al-shabaab ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan dhaqdhaqaaqa al-shabaab ay weerar ay ku qaadeen gaadiid siday cunno loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool degmada waajid ee gobolka bakool lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka gaadiidkaasi ay ku qaadeen al-shabaab isla markaana ay ku gubeen gudoomiyaha degmada waajid ee gobolka bakool oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in gaarigan u safrayay degmada waajid isla markaana uu siday gargaar loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool degmada waajid ciidamo ka tirsan al-shabaab ayaa habeen ka hor waxay weerar ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda soomaaliya iyo kuwa gaarka ee koonfur galbeed soomaaliya ay ku lahaayeen degmada waajid ee gobolka bakool dhacdadan ayaa noqonaysaa middii labaad oo isbuuc gudihiisa al-shabaab ay ka geystaan gobolka bakool cabdiraxmaan xuseen cumar wadani africa cable johar